jour, la nuit, je danse avec le vent là. Un peu d'amour, un brin de miel, je danse, danse, danse. waraabaha neefku haddii uu buko iyo haddii kaleba waa u calaf. ragguna dumarku xaalad kastii ku jiraan waa u fursad. xishoodku wuxuu marxiyaa qiimaha iyo quruxda gabadha sida uu furku marxiyo xaddiga alaabta. haddii uu hawada jiro dayax habeenkii ifaa, dhulka waxaa jira dayax mar kasta ifaa, waana dumarka. haddii ay buurta ogaan lahayd inay gudaheeda ku jiraan waxa ugu qaalisan, umay ogolaateen inay dabayshu ciidda ka qaado, maray doonteen inay gariirto. sidaas si leeg hadday dumarku ogaan lahaayeen in waxa ugu qaalisan agtooda yahay jidhkooda, kamay qaadan xijaabka, mana ogolaateen in nacasku bilaash ku daawado. way fududahay inaad hesho gabadh aad u qurux badan, balse waqti ayay u baahan tahay inaad hesho gabadh u degan sida biyuhu degan yihiin godanka, oo aanay u korin taagaha, kuuna dareemaysaa sidii ay qalbigaaga ku nooshahay, kuuna daryeeshaa sida jidhkeeda oo kale, kuuna jecel sidii nafteeda u jeceshahay in ka qoto dheer, kuuna garab taagan sida aanay marnaba u kala tegin bidixda iyo midigtu, kuuna dhiirisaa sida ay qoraxda u diiriso dhulka, kuuna dejisaa sidai biyuhu damiyaan dabka. waraabaha waxaad kaga badbaadi kartaa inaad isagoo kala noqoto. haddaanad noqon karayna harraadsan. dumarku waxay ragga kaga badbaadi karaan in ay iyagoo kala noqdaan. haddaanay noqon karayna gurigooda ha iska joogaan. haddii ay baddu tahay nolosha, raggu waa doomaha lagu goosho, dumarkuna waa shiraaqa doonta dhaqaajiya. raggu meel kastii joogaan waa waraabo gaajaysan, dumarkuna meel kastii joogaan waa lax shilis. haddaba laxdu waa inay xeradeeda joogtaa si aan u helin waraabo dugaagii, dumarkuna waa inay gurigooda joogaan si aan u helin waraabo bini'aadani.